deegaanka godheel iyo ka tirsan degmada garadag ee gobolka sanaag oo xaalada mudaro ka jirtay maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa maanta gaadhay maamulka degmada garadag saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska iyo militariga halkaasi oo ay xal nabadeed ku soo dabaaleen bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo shaqaaqo amni darro ka dhex taagnayd maalmihii ugu dambeysay sidoo kalena ay uga digeen cid kasta oo isku dayda inay samayso xaalad amni darro ay gacan bira ku soo qaban doonaan sidoo kale waxay gacanta ku soo dhigeen dhallinyaro loo tuunsan yahay inay yihiin kuwii ka dambeeyey shaqaaqada bilaabantay deegaanka godheeli waxaana hadalka iska daba qaatay maayirka degmada garadag faarax xadan ciise taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka saraar balasaabka gobolka saraar iyagoo ka dhawaajiyay inay ciqaab mutaysan doonto cid kasta oo isku dayda inay mar dambe deegaankan ka bilowdo xaalad amni darro waxaan runtii aada iyo aada idinkaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aada ugu soo gurmateen arrinkii shalay halkan ka dhacay ee ma garanaysaa ahaa shaqaaqada dhalin gaadhay runtii waxa weeye markiibaa xakamoobay khaladka ay dhallinyaradu gashay ma garanaysaa ahaa markiibaa afjarmay aada iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa runtii waxa weeye sidii wanaagsanayd ee aada uga soo qayb gasheen waxay ka turjumaysaa sida bulshaweynta reer somalilan ay ma garanaysaa nabadgelyada ay ma garanaysaa ay ugu heelan tahay waxay kaloo fariin u diraysaa cid kasta oo khalkhal nabadgelyo darro wada ama rabshad wada oo beelaha iminka rabshadu ay hore uga jirtay runtii ilaahay ma garanaysaa uu inaga joojiyey si u hurin bacda salaan waxaan uu nimi halkan horta waa ku dhannahay dhammaan saddexdii ciidamadii qalabka sidii waa ku dhannahay ninbana meeshiisu buu ka soo gurmaday madaxdiisana uu la xidhiiday nin walba nin walba dhinaciisa madaxdiisa uga soo dirtay waxaanu gurmad u nahay shaqaaqo iyo dhib ka hortageed kahortageed haddii aad naga hor dhacdana wax ka qabadkeed halkan godheeli shalay waxaa ka dhacay shaqaaqo yar oo aan dhib badnayn oo isku day ahayd isku day bay ahayd oo mar haddii xabadi meesha ka dhacdo ama cid lagu tahdiido xabad dhacday kolley waa isku day dhibina waxay ka bilaabantaa un intaa in ka yar bay ka bilaabantaaba waxaa la gaadhay haddii meesha taas ay marayso taasi waxay ka dhacdo un hal nin oo qoligiisa isticmaalo waxaan leenahay ciidanka arrinkaa u xilsaaran dowladda u xilsaartay anagu shaarcaad ahaan ama madaxdayda mas-uuliyiinteeda kale dushaanu ka ilaalino ciidanka gacan siinna mooyaane iyo wixii hawle iyaga maanta u madax bannaan amar baa la siiyey ila heer madaxweynaha markii la siiyey haddii iminka godheelin isqariiso waxba laga waayo dee waa haysataanaba kulligood waa wada xidhaysaan magaalada maynta isku arka qabatan qof kuraa ka sii daynina hadday idinla dagaalamaanna madaxaa ka guraysaan oo iska celinaysaan waa arrin dhan waxaa loo samaynaya in laydinka laydin badbaadiyo waxaa loo samaynaya caqligu inuu ku waxaa lagu waday warjoog baa lagu waday laakiin maanta waxaa laga soo saaray in fal laga qaadi karo ninkii qoriga sita ninkii wax ku tahdiida gaadhigiisa waxaba awoodba loo siiyo waa dhegaysanaysa baan umalanaya idaacadaha iyo barnaamijkooda taa waxaan leyay qof waliba sidiisa isaga ilaaliyo dadkan umalayn maayo de kolley horta shaydaan unbaa helay baa kugu waa shaydaan oo ilaahayaa ka dhex saara bay lena shaydaanka ku dhex jiraa ilaahayaa ka dhex saaro si kastaba ahaatee shaqaaqadan soo gaadhay bulshada wada degta deegaanka godheeli ayaa waxay salka ku haysa dagaalkii lagu hoobtay ee maalmo ka hor ka dhacay degmada darweyne maxamed gumburi wararka star t v degmada garadag